أنا أسكتي مهين وأن وحي حلك مارثي وزارد وأي لاذ هاي وإذا غواني إني إيغان أو ماد علنية وعن رواء كلية وقت هو أسكاك كوبانية هاي إنا مركة هوري نين حل غاد إيد غاد بي سومالي تر هذا أنا وحن قبرني على هاي سبانو سمي سنة أدان أنا سارد حنا حولي مدد هاد أن جوغي سومالي وحي تر هذا واري ميستي ورها كاهرو يو وحقبض مغوضة إريا سانا نو استعمال لانو واري ميستي ورها كاهرو وحقبت مقدار لوود ده يده هدو مستقبلك عيرته هذا النين بدي مركب واحد رواعين أن وزارة ماش أي تجنيد ماش ما عنده أي تجنيد ثورة صعبة حدين نقطة جديد وقول ما تكلوا السمية حدين نقطة كوا شغلة لوقفته حدين نقطة دسميال عصب أو إلى دوريتون أو سوقي له أو لبس شيء بار أو ما حنكر هذا لقسى ما يقرأ يهلا كان أو شيء بار عصرية wax badan baa wasaaradda laga qabtay intii muddadi aanu joognay ilaahay faligiis weeye falilaah alhamdu ilaah waan cilna iyo dadkaas maartay gacanta hawsha aan ku wada haynay ayaa leh waxaan rabaa inaan idin sheego wasaaraddu ma aha wasaaraddu wax la biilo waa iyada dhaqaalaha laga helaa waxaan markaa rabaa dawladda iyo ragga kan aan ka tagay inaan u sheego laf dhabarti dhaqaalaha gacanta ku haysaan meeshaan idinka leh hadday baasanto idinka shaqadiin waaye hadday ficnaatana idinka magac yeelanaya dalkan waxba taraysaan marka qof walba meesha uu joogo waxaan rabaa inaad agaasimaha guud ee hadda la keenay inaad ula shaqaysaanin sida anigu ay la shaqaysanayn si ka sii dhow si uu hawsha ballaaran ee dadku ka sugayo inuu qabto farkeli fool ma noqdo nin kastoo wanaagsan oo meel la keeno hadduuna shacabi lahayn hadduuna dad la shaqeeya lahayn waxba ma noqonayo qof waxaa wax tara nin kastoo wanaagsan oo madaxa oo la ammaano waa nin dad fiican haysta wey ogaada ninka odaga ee meesha laydin keena waa yaaraga si fiican oo dhow ula shaqeeya si wasaaraddu meesha maanta ay joogto meel ka sii fiican ay u gaadho waa laf dhabarti dhaqaalaha waa waxa dawladdu ku socotay waa wax shacabiga loogu soo adeegayay oo loogu keenayo daawada iyo cuntada iyo magarta meel kale wax kama helo waa ogtiin batroolkeena wey batroolku wey dalka waxaan markaa idin farayaa raggiina laf dhabarta u ah wasaaradda inay xil iska saaraan wasaaraddaasu inay meesha ay joogtay maanta meel ka fiican dhow ninkaas hadduu ka tegayo ninna meesha ma joogayo baashu waxa wey qor isu dhiib weeye ninba maalin buu joogaa odaga ha lala shaqeeyo waxaan kaloo u rabaa inaan u sheego anigu dee oda soomaaliyeed baana waxaa idiga baahato aniga oo axmed ahaan 38 sano baan ku jiraa anigu fildigaan nin macnaha ku yar mihi waxaa idiga baahato waa kula qamaraya oo dalku wax tarayo sababta waxa bari waan dhimanaya anigu waxaan aaminsanahay dalka ninka wuxuu qabtay in taariikhna ka hadho xaq ilaahayna wuxuu jiraan iyo runtii marka waxaan waxbaha oran waxbay yacni axmed waa bedelaysaa waxaan diyaar ku ahay meel kasta aan joogo telefoonkayga inaa iga soo wacdo oo tiraahdo hawshaasaan rabnaa maxaa nagala qaban ka dhaa saaxiib yacni baynu nahay way meesha anigu meeshan mayhi nin yacni ku yimi profession baana marnaba ka tegi ma ilaa ninto mahay anoo baar gaaliyo jooga soo wacayso waxa axmed oo arrintaa maxaa ka qabad marka aad baan rabaa inaan kugu dhiirigeliyo waana wixii aad iga baahto raggaa awtimi meesha guddoomi waxaan leeyahy agaasime waa rag fiican oo aqoon leh oo dhisan waxa weeye odanimadii soomaaliyeed baa laga rabaa adi kaliya intaa keliya waxooda waa ku filan yihiin marka inaan halka badi ma rabo meeshaas intaa joogo ilaah baan ucelinaya wixii aan qabanay haddaan waxba sheego waxba qiimaa ma leh waxa weeye ereygaa keliya qaata waari meysa warha kaaharo iyo waxqabad muuqda aniga kaasaa igu filan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh ma og tahay in internetka shirkadda golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable kaasoo gabi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetku shirkadda golis waxay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan garaac 81 oo hadda dalbo internetkaaha qabtira baahiyahaaga internet adduunkan aad kula xiriirtid mar walba.